wasiirada aanu wada soconay iyo agaasimayaasha barasaabka gobolka Hawd madaxda kale ee xisbiga Maxamed Axmed Cali Timbaro dhamaantii waa salaamantiin waxaan kaloon si sharaf leh u salaaminaa acyaanta iyo odayaasha degmada iyo gobolka Beligubadle iyo gobolka Hawd runtii waxaanu maanta u soo baxnay laba arrimood arrinta koobaad waxa weeyaan sida aynu ka warqabno baahida gobolku iyo baahida qarankuba ee koobaad iyo labaad iyo saddexaadba waa biyo xaalad adag baa lagu jiraa wadanka guud ahaan nolosha oo dhani ay adag tahay abaara adag lagu jiro biyuhu ay yihiin kuwa daruuriga ah ee wadanka oo dhan looga baahan yahay maanta waxa wafdigayaga la socda oo hogaaminaya wasiirkii biyaha oo sida ay sheegteen nin gobolka ka soo jeeda ah waxaynu inoo wada riig biyood ama ceel biyood oo aan kii koobaad ahayn insha Allah taala kuwa dambana ay ku xigi doonaan wana baahidii gobolku uu inta badan 26 sano ee Soomaaliland jirtaba runtii uu tabayay taasi waa qodob waxaan filaynaa ina ceel biyoodka aynu imika helay soo dhaweysaan kuwa dambana insha Allah taala way ku xigi doonaan waxay ku xidhnaan doontaa sida aynu wasiirka iyo xukuumadaba ula shaqeyno hadii alla ka dhigo ta kale ee aan ku xigsiinaya waxa weeyaan intiina la magacaabay qoladayada wasiirada cusub runtii waa markii ugu horeysay inuu soo raacno ee aanu gobolka nimaadno hawlaha gobolku way fara badan yihiin sidii idinkuba ka dhawaajiseen biyuhu ha ugu horeeyaan baahiyo kale oo fara badan baa jira wada loo baahan yahay xafiisya loo baahan yahay shaqa loo baahan yahay town plan baa loo baahan yahay waxa soo baahiya runtii waxa madi ku ahaa gudoomiyaha gobolka oo runtii mar walba aanu dareensanayn intii aanan xilalka qaban inuu arinta geed dheer iyo geed gaaban buu koray habeen iyo maalinba u guureynayay waxa ballan qaadaynaa oo hortiina aanu ka ballan qaadaynaa in aanu garab iyo gaashaan u noqono oo halka ay wax kaga jiraan gobolka aanu la baadi doono madaxda odayaasha dhalinyarada iyo dumarka ka soo jeeda gobolka Hawd iyo gaar ahaan degmada Beligubadle iyagana waxa la gudboon inta xukuumadda madaxweynaha maanta jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo halgamaa runtii caan ku ahaa gobolka Hawdna ahaa intuu jooga inaynu la shaqeyno oo mashaariicda horumarka ee wadanka ka socda ku taageerno wixii uu inoo qaban kara ee maanta ay bilow tahay horumarka biyaha iyo wixii kalena aynu runtii anagu aanu ku daba taagnaano xisbiga aynu doonayno inaynu talada gashanana iyo investmentka inaynu gashano ee aynu doonayno in horumarka inta dhiban ee qabyada uu qorshaha ku darsadana in aan la taageertaano annagana xisaabtankeedina weydiisaan gobolkana intaasaan uga fadhinaa inaanu anaguna shaqeyno had iyo habeen arrin naga baryeysaan maaha ee waa arrinta aanu u magacaabanahay ee u shaqeynayno runtii aad iyo aad baa u mahadsantiin hadalka inta kale waxaan uga tegayaa walaalahayga aan wada socono wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh